labadi kun iyo toddoba iyo tobankii inta dowladdeenna ay jirtay laga soo bilaabay Janaayo ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliyeed waxay ku bixisay lacag tiradeedu ay gaarayso 89 milyan oo dollar. Labadi kun iyo 18-kii waxaan ku bixinay 102 milyan oo dollar. 2019-ka waxaan rabnaa inaan ku bixino ugu yaraan 107 milyan oo dollar. 2016-kii iyo 2017-kii waxaa lagu bixiyey 43 milyan iyo 47 milyan. Waa nambaro waxaan rabaa inaan xisaabsano. Waxaan bilownay hadda in dib habeyn lagu sameeyo ciidamada qalabka sida taliyayaasha. Waxaan ka codsanay in askari walba la diiwaan geliyo mushaarkiisa markii suulka gacanta loo saaray kadib loogu rido bangiga si toos ah. Askari walba oo la diiwaan geliyeyna inuu ahaado askari jooga meeshii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo. Waxaan rabaa askari walba oo Soomaaliyeed oo imaqlaya inuu maqlo dibahabeynta aan ku bilownay ciidamada in lagu sameeyo. Shaqaalaha waa lagu soo sameeyey. Sababta aan ciidamada ugu sameynayna waxay tahay haddii aan ciidankana dibahabeyn lagu sameyn 900 milyan haddaanay toos idinka idiin soo gaarin adduunyadu ma na aaminayso. Waxaan rabaa marka inaan u sheego askari walba oo Soomaaliyeed oo taagan qoraxda ama taagan meesha bannaanka furunta oo dagaalamaya hadda inay annaga waajib nagu tahay bishu marka ay dhammaato xuquuqdiisa inuu helo. Laakiin waxaan la aqbalayn inaad xuquuq ka qaadato dowladda Soomaaliya oo aad hoteel waardiye ka tahay ama adeerka aad waardiyeyso ama been lagugu soo qoray ama kan ii meelaha ee jirto dhaqankaas uu ka soo dhammaaday inta aniga dalkan ra-iisul wasaare aan ka ahay. Wiilashaas dhalinta yar oo raba naftooda inay huraan waxaan rabaa inay istaagtaan kulligiin. Waxaan rabnaa inaan ku heshiino lacagta loo qoondeeyey wiilashaas iyaga inay soo gaarto oo aan dhexda laga bixin oo bil walba mushaarkooda ay qaataan. Kuwa garaadaha waaweyn haystana waxaa la rabaa kulligeen inaan aqbalno shaqadeennu inay ahaato shilinkanala ku aaminay iyaga inaan gaarsiino.